guddida gurmadka abaaraha ee jamhuuriyadda Soomaaliland kulan ay ku yeesheen qasriga madaxtooyada jamhuuriyadda Soomaaliland waxay la kulmeen mas'uuliyiin ka socda hay'adda UN OCHA oo ah xafiiska qaramada midoobay u qaabilsan isku xirka arrimaha bini'aadanimo waxaana kala hadleen sida ay qayb uga noqon lahaayeen qorshaha gurmad ee loo fidinayo shacabka Soomaaliland ee abaaruhu ay hayaan iyadoo maalinta axadda ah ee toddobaadka soo socda Soomaaliland lagu qaban doono kulan ay ka qayb qaadanayaan hay'adaha madaxa bannaan ee jamhuuriyadda Soomaaliland ka howlgala kaasoo lagu gorfeynayo sidii loogu gurmin lahaa shacabka Soomaaliland ee ay soo food saartay xaaladda abaareed markii kulankaasi dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha hay'adda koortaga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaran ee jamhuuriyadda Soomaaliland Faisal Cali Sheekh hadda waxaa qorshaysan 10,000 oo qoys in loo qaybiyo saddexda gobol ee bariga ee Sool, Sanaag iyo Togdheer iyo gobollada ka farcamay oo iyaguna de ku hoos jira waa ilaa 60,000 ku dhawaad ilaa 60,000 oo qof bay cuntadaasi wax ka gaari doonaan dhammaanteenna waxa loo baahan yahay qaran ahaan in loo guntado hawshaas sidii looga wada qaybgeli lahaa waa dhibaato culus oo dadkeenna haysata ganacsatada muxsiniinta dadka wanaagsan ee u haysta iyo dhammaan shacabigeenna ilaa caruurtu shaqaalaha dowladda oo awalba wax laga jirjiray marka ay ilaa iyo golayaal ilaa iyo wasiiro dhammaanteed in xukuumad ahaana laga wada qayb galo dowladduna wixii ay taraysay runtii way bilowday diyaar baan ay u tahay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkana runtii aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa dadaalka ay ku jiraan iyo hawsha ay nagu hogaaminayaan wasiirka horumarinta biyaha ee jamhuuriyadda Soomaaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan ayaa ka warramay waxyaabaha u qabsoomay guddida gurmadka abaaraha iyo goobaha ay biyaha gaarsiiyeen bishii December wajigii koowaad waxaanu bilownay biyo dhaamis iyadoo gobollada bariga iyo bariga Hargeysa saddexda gobol ee gobollada bariga oo dhan iyo gobolka Hargeysa barigiisaba sagaal booyadood oo joogta ah ay u dhaaminayeen ilaa iyo December ilaa iyo imika wali ay dhaaminayaan waxaa guddidu qorshaysay in 540 booyadood ay dhaamiyaan muddo 540 load loo dhaamiyo muddo 2 week ah oo noqonaysa 72,000 oo foosto gobollada bariga oo dhan loo dhaamiyo gobolka Hargeysa barigiisa oo yana 2 booyadood oo joogta ah ay u dhaamin doonaan qorshahaas waa 2 week waxaa ku xigi doona faiska saddexaad oo ka sii ballaaran doona oo ay isugu iman doonaan dowladda iyo hay-adaha iyo ganacsatada iyo dowladaha aynu saaxiibka nahay waxaa u qorshaysan in ay raashimo qaybiso ceelasha dhaadheer ee dalka oo qaar badan ay fadhiyeen si loogu diyaar garoobo abaarta ceelasha la kiciyey ilaa hadda 42 ceel oo fadhiyey muddo sanad ilaa 2 sanadood baa la kiciyey 2 week ee maanta ka bilaabmi doonana qorshaha aanu sii daynay ee 540 load ee 72,000 ee foosta ah waxaa lagu wareejiyey oo maamuli doona barasaabada gobollada wasiirka diinta iyo qafta jamhuuriyadda Soomaaliland Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Cali Albani ayaa fariin u diray gudahanba shacabiga Soomaaliland oo uu ku codsaday inay gacan walaalnimo u fidiyaan dadka jilicsan ee abaartu ay ku dhufatay waxa aanan halkan fariin uga dirayaa shacabka reer Soomaaliland ee sharafta badan ee lagu yaqaano kariimnimada iyo deeqda in ay xaaladan oo kale sidii ay yeeli jireen in ay ku dhaqaaqaan oo ah inay dhexdooda iscaawiyaan gaar ahaan tujaarta iyo dadka muxsiniinta ah iyo dadka qaraabada ah in ay ku dhaqaaqaan shaqadii ay haddaayo kale ay qaban jireen oo ay hogaamin jireen baxmushtarka waddanka iyo culimmada iyo dadka kale ee haldoorka waddanka u ah oo ay ka shaqayn jireen xaaladan abaarta ah sidii ay isaga kaashan lahaayeen inay ka baxaan oo isu caawin jireen oo ay dhaqaale u ururin jireen dadkooda jilicsan ay u gaadhsiiyaan cunno iyo biyo madaxweynaha qarankuna habeen iyo maalin arrintaa uu si gaara u danaynayay marka waxaan leenahay walaalayaal
aan qofka muslimka ah ee walaalkaaga ee deriskaaga ah ee xigtadaada ah ee meel Ilaahay ku wada abuuray in aad wax tarta xaaladan oo kale waa xaaladii shariicadu fadliga gaarka ah ay u sheegtay waxa kale oo aan ku gubaabinaya dhamaan masaajidada iyo goobaha cibaadada oo dhan in ay aan Alla bariga ay badiyaan oo Ilaahay subxaanahu wa ta'ala sabriyadiisa aynu badino